waxaa si ballaaran loogu ciiday maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Nowdal iyadoo boqolaal ka mid ah shacabka reer Boorama ay salaada ku ogeen masaajidada ku yaala magaalada Boorama waxaana ilaa waaberigii saakay ka socday masaajididaasi takbiirta iyo ducada ciidul adxa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama waxaa saakay salaada ciidul adxa la tukaday wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland wasiir ku xigeeno agaasimiyaal guud xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida kuwaasoo reer Owdal u rajeeyay barwaaqo iyo horumar qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay hambalyo ku aadan ciidul adxa u direen eheladooda asxaabtooda iyo muslimiintaba waxa weeye dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogtaba muslimiinta iyo soomaalida iyo somaliland iyo dhammaan ehelkaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka wasalaamu calayhi waraxmatullahi wabarakaatu marka labaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan runtii waa farxad aad iyo aad u haboon in loogu hambalyeeyo dadka soomaaliyeed khaasatan dadka reer somaliland iyo muslimiinta guud ahaanba munaasabada ciid ul adxa oo runtii ah munaasabad dadka muslimiinta ee aad iyo aad ugu farxaan maan wadda muslimiinta meel kastoo ku nool shay waan salaamaya gaar ahaan waxaan aada salaamayaa baaba caafimaadka ee reer awda iyo waafka wasaaradda caafimaadka ku hadlaya waxaan leeyahay shalafiiskiisa ku gaara bashbashiya barwaaqo waxaan salaamayaa caruurteyda iyo xaaskayga iyo ehelkayga ore dhammaantood iyo gaar ahaan gobolka awdan iyo sirir dabeertood waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidan ciideeda farxad iyo barwaaqiyo bashbash ku gaara dhammaanba waxaan salaamayaa bulsho weynta islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ku duca maanta bakhayr gaar ahaan ummadda reer awdal ciid wanaagsan maan leeyahay asxaabtadii kale ee reer kuwiidna waan salaamayaa aad baan salaamayaa ku duca maanta bakhayr ciid wanaagsan dhammaan dadka reer somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dadka islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan ciid al-adxa farxad iyo raynrayn ku ciida ummadda islaamka meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bisha bisheeda loo gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan caalamka gaar ahaan somaliland waxaan leeyahay bulshada somaliland ta awdal ta soomaaliyeeda dhibaatada haysaba kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan jebiga guud ee munaasabadda ciidul adxa ayaa dhammaan deegaanada goboladan awdal iyo salal ay ka kooban yihiin si wanaagsan loogu dareemayay waxaana socda munaasabado iyo fantasiyo loogu dabaaldegayo maalinta ciidul adxa iyadoo maanta dunida islaamka oo dhan laga wada tukaday islamarkaana si ballaaran loo soo dhoweeyey munaasabadda ciidul adxa awgeed